السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صباح وعنا وناكسن داوديال كسو دوادا برنامج كيني الصبح نمو فعلية فاقدات هادو قبرتين شاشة رادسن تيفي وصبح نمو 4 9 iyo 10 bisha January 2022 maxay hadaba aan ku bilaabe waxa habeennimadii xalay toole qabsoontay doodii uu soo jeedinayay wasiirkii hore ee gaashaandhigga Britain haatanna ah xildhibaan ka tirsan xildhibaanada UK Geoffrey Williamson xildhibaanka kan oo lafdhabar uga dhigay doodiisa in Somaliland la aqoonsado isagoona sheegay Somaliland inay gaadhay nidaamkii dimuqraadiyadeed oo ay dhan walbaba ka dhisan tahay sida uu sheegay oo doodiisa uu ku falanqeynayay xalay toole waxa uu sheegay Somaliland dhulkeeda inay ka dhigtay nabad dhanka waxbarashadana ay ka dhistay dhalinyaradeeda hablo iyo wiilalba sidoo kale waxa uu sheegay inay Somaliland qabatay laba doorasho oo waaweyn oo la oran karo waa labadii doorasho ee ugu waaweynaa ee dhanka dimuqraadiyadda ee Afrika la qabtay sanadii dhamaaday ee 2021 daba qaar kamid ah xildhibaanadii kala qayb qaatay dooda tan ayaa waxa ay sheegeen in UK ay fursad weyn ugu jirto Somaliland maadaama ay Somaliland leedahay dhul dalxiis iyo dhul khayraadkeedu aad u dihin yahay haatan ay joogto shirkadda DP World xiriir saaxiibtinimo oo wanaagsan uu kala dhaxeeyo Somaliland sidoo kale waxa ay sheegeen xildhibaanadu haddaan fursadaas aan laga faa'iideysan in ay ka faa'iideysan doonaan dalal kale oo ay kamid yihiin Shiinaha iyo wadamada kale ee xiriirka rasmiga ah la leedahay Somaliland oo dhulka khayraadka iyo dalxiisyada sida ay sheeganayaan intaysan ka faa'iideysan ay dalal kale ka faa'iideysanayaan balse dooda tanu ma aha midii ugu horeysay oo maanta laga soo jeediyo Congress-ka UK 2019 nin oo kamid ah ururka shaqaalaha ayaa sidan oo kale soo jeediyay in Somaliland la siiyo ictiraaf balse waa socon weyday oo qaar kamid ah ayaa ka baxay tan waxay laakiinse u sii dhabaxaadaysaa in Somaliland marba marka ka dambayso lagu sii dhiiranayo sidii ay u heli lahayd ictiraafkeeda waa tahay qodobka hadaynu halkaas kaga baxno aan gudubno qodobka ku xigay sidoo kale waxaan warbixin idinka haynaa cajiib ah qoys ku soo caanamaalay guur wadareed oo 4 nin ayaa waxa ay wada guursanaysaa hal gabadh warbixinta tan waa tan Fahima Axmed Samatar oo warbixin cajiib ah inooga soo diyaarisay soo dhawow Fahima qoyska reer Laamaah ee gobolka Tibet ee dalka Nepal ayaa 17 fac ku dhaqmayay guur wadareed waxa loo yaqaano iyadoo balse tani ay ka duwan tahay sida lagu yaqaano bulshooyinka badan ee Afrikaanka ah tusaale waxa dhacda in 4 nin oo wada dhashay ay xitaa markaliya wada aroosaan hal xaas balse arintaasi hadda waa mid meesha ka sii baxaysa da'yartiina ay diideen qof kasta oo kamid ah waxa uu hadda leeyahay hal xaas islaanta afarta walaalaha ay wada qabaan oo lagu magacaabo Jembis ayaa la sheegay in ay dhashay ilmo miisaankiisu aad u weyn yahay iyo 5 gabdhood sida uu sheegay Ramadaan oo ka tirsan qoomiyadda qofka marka uu wax barto waxa uu iska dhaafaa dhaqanka noocan ah nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Senchitan Chan oo jaamacad dhigta ayaa yiri aqoontu wax badan ayayna bartay dhaqamadana dad badan ayaa ka soo horjeeda sida uu dhaqanku yahay hadii dhowr nin oo wada dhashay uu midkood ka horguursado kuwa kale waxa ay ku qasban yihiin in islaantaasi walaalkood uu qabo ay xaas u noqoto taasi oo meesha ka saaraysa dooqi iyo rabitaanka qofka balse hadii wiilku uu ka yar yahay 10 sano walaalkiisna uu xaas guursado markaasi waxa hadhow loo ogolaan doonaa in uu xaas kale guursado marka uu qaan gaadho talooyinka muhiimka ah ee guurka ka hor
Nepal oo lagu dhaliilay guurka gabdhaha yaryar. Talooyinka cusub ee dhalinyarada ka caawinaya qorshaha guurka. Balse sanadihii dambe waxaa aad u soo badanayay khilaafka ka dhex dhasha qoysaska iyada oo walaalaha ay isku maandhaafayaan halka xaase ay wada qabaan. Berigii hore waxaa jirtay inay dadku ahaayeen xoolo dhaqato iyo kuwa ka ganacsada xoolaha. Sidaasi darteed waxaa dhici jirtay in labada nin ee walaalaha ah midna xoolaha dhaqaaleeyo midna ganacsiga isla meelna aanay joogi jirin inta badan. Balse hadda maadaama meel kaliya lagu wada nool yahay waxaa batay buuqa iyo isku dhacyada reeraha dhexdooda waa tahay daawadayaal hadeer tolena waxaynu u guda galaynaa qaybtii ciyaaraha. waxaa stuudioga saad u jeedaan bay gula soo biiray wariye Salaad Soomaali oo isagu inoo qaabilsan dhanka ciyaaraha iyo falaqaynteeda. Salaad soo dhawow xagee la isla maraya ciyaarihii iyo bal maxaa war iyo wacaal bay inoo haysaa soo daa. aad baad u mahadsan tahay ficilow. runtii waxaa jira koobka qaramada Afrika oo muddooyinkii ugu dambeeyba ka socday wadanka Cameroon. waxaa wada dheelay groupka B markaan ku hormaro kooxaha amase xulalka kala Malawi iyo sidoo kale Senegal iyo Malawi waxay soo bandhigeen runtii ciyaar aad u sareysay oo labada dhinacba si aan macquul ahayn ay u ciyaarayeen. sidaan ognahay kooxda kubadda cagta Liverpool xidiga weerarka ugu ciyaara ee Sadio Mane ninka la yiraahdo ayaa soo bandhigay runtii qaab ciyaareed aad u wanaagsan walow fursado badan uu abuuray haddana ma noqon kuba guuleystay. laakiin ciyaartii uu waana ninka kaliya qarankiisa la islaha isha si fiican loogu hayo sida aad ciyaartaba isaga kaliya ayay ishu dadku ku wada hayeen. laakiin uma suurtagelin oo Malawi iyo sidoo kale Senegal waxay isla dhaafi waayeen barbaraha eber sidaas ayayna ciyaartaasi ku soo ilaatay. waxaa kaloo jirta ciyaar kale oo ka tirsan groupka B waxaa wada dheelay Zimbabwe iyo sidoo kale Guinea ayaa wada dheelay ciyaar adag oo halkaas ka dhacday. sidaan ognahay ba Guinea waxa hogaamiyay nin la yiraahdo qadka dhexe xidiga ugu ciyaara kooxda Liverpool lagu magacaabo Naby Keita ayaa hogaaminay. runtii halkaas waxa ka jiray runtii fursado aad u wanaagsan oo runtii walow hal gool uu dhaliyay haddana kooxdiisa ama qarankiisa waxa looga badiyay 2-1 waxayna ku soo dhamaatay ciyaartaas. aan ka dhaxgal salaado ma la isdhihi karaa xidigihii Liverpool ba Afrika isugu wada yimi oo nin kastiba saddexda xidig runtii aad ugu muhiimsanaa kooxda Liverpool waxay ka soo aadeen qaramada Afrika oo runtii ay hadda kooxahooda kala hogaamin. laakiin ma jira mid kaliya oo qarankiisa ama maanta guul gaarsiiyay ama uu badiyayba. markii ciyaarihii hore aan soo eegno laacibka weerarka ugu ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Liverpool ninka la yiraahdo Mohamed Salah hal gool ayuu gaaray sidoo kale marna waa laga badiyay. marka maalintaas markaas hal gool inuu gaaray ninka la yiraahdo Sadio Mane waxay noqonaysaa runtii mar uu guuleystay iyo mar laga guuleystay iyaduna ayay noqonaysaa iyo mar barbara uu galay. sidoo kale hadan ka dhaxgale qaramada hadeertor Afrika ciyaaraha sidii la filayay iyo sidii yihiin isma laha. ciyaarahan waa kooxda kale waa awaltooda kooxa badan baa loo saadaalinayay oo hadeer kooxda garoonkeeda lagu qabanayo iyo misana 0-0 bay la gareysay. qaramada tan wax isdhaafaya ma jirto cid waliba waxay ku dagaalamaysaa cidiyaha waxaana mar waliba qaran waliba uu dagaalamaya sidoo saddexda dhibcood uu heli lahaa isla markaana groupka uu isaga ugu soo bixi lahaa. marka wax waliba uu ku soo bixi karo uu sameyn karaya. marka hadda waxa isxaadiriyay Senegal si toos ah ay soo xaadirisay groupka iyada ayaa runtii ka soo baxday. way jiraan kooxo kale oo ay u dhiman tahay lug kale si
inay iyaguna u soo baxaan marka waxaa kaloo jirtay ciyaar kale oo runtii iyadana groupka C ka tirsan oo waxaa wada ciyaaray kooxaha amase qaramada kala Gabon iyo sidoo kale Morocco sidaan ognahay Gabon waxa hogaamiyo weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal Pierre-Emerick Aubameyang ninka la yiraahdo ayaa kabtanka u xiran isla markaana hogaaminaya Gabon gol badan laakiin isagu waa dhaliyay aad buu dadaalay walow uu hadda uusan ka dhalin laakiin kooxda Arsenal uu 4 gool u dhaliyay xilli ciyaareedkan sidoo kale waxaa la ciyaaray koox kale ama qaran kale oo isaga Morocco waxa uu ciyaara daafaca aadka u adag ee kooxda PSG ninka lagu magacaabo Ashraf Hakimi oo ay halkaasi iyaguna ay isku food saareen runtii waxay ciyaartaasi ku soo idlaatay barbaro 2-2 ay isla dhaafi waayeen waa sida aan sheegay qaranka kale kama adka qaranka kale kama adka runtii waa la soo awood sheegay waa tahay intaas ayaynu ku soo gabagabeynaa xubintii iyana ciyaaraha waa anigoo ficil burku dhiidhiya iyo Salaad Maxamed Khayre tan iyo inteenu barnaamij lamida ku kulmi doono waxaan idinkaga tageynaa qof walba muraadkiisa macsi lahayn midigta Allah ka sii